بسم الله الرحمن الرحيم وحن آدي آدي وفرح سنة هاي عاوة إنا كسو قيب كلا حفلة دن قيمها بدن لوغو تلقى لي شاني تبنقورة دي قلمدك وفرح دوين وحن رجيني يا مانتا قلمدك مالين أي كبروح بدن تهي أو معركتي أي كأود بدن تهي مجرو إلهي نبدا إيهو كل إيهو مركا galmudug waa meesha wadanka Soomaaliyeed ugu qanisan haday tahay khayraadka macdanaha haday tahay petrol haday tahay gaas haday tahay kaluun waa meel aad iyo aad loogu rayn doono insha Allah markay wax walba sii hagaagaan dhalinyarada reer galmudug waxaan u rajaynayaa mustaqbal weyn waxaan rajaynayaa in diasporada dabada joogtaana inay soo noqoto oo maal gashato dhulkeeda waxaan mar kale leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo